معايير كاد دقمد قبلي محمد أمين عمر عبدي واي وهريان حفيز كالديوان كالسكادة يصب فالك قبلي حلبان نادا قلاها الديوان كا حقايا فلنت الدولة دوسة أيام أنت مقالدة كبير عبي قايب انت الراشين اوغو تلقلين باقول ايو تدلاتن قويس او كميدا دادك الدايرتا اي كنو المقالدة قبلي دادك نوحي كاقن عساد شرين او اي اي بين شرين نسو ساعها او اي كوي بين شرين قوبها وحبرشادة بل ساحل ماي وقت قاني عبسيدا عذر كا كورونا فيروس اوغي دادك نهاتن ماهي سن وحي قوتان وايا واحد ماي قوبيها اي كلاسو بحي انو المالميد كودا ماير كويسوغو لدارينا بلشادا حالة دودا نوليد إيا حالة دودا دروفيد وحاو غارسيي راشينا قوطان وحناو غورينكا هادلاي دادكا وعاومادا غارسيي إيا كاقان عسان جيري قوباها وحبرشادا إيا حيرماي وقتقاني حكاميد هاي دادكي وحكور غان عسان إيا هالكا كلاسو بحي مصاريفت تبيدي تاوحي واتاسو وانا غحيران حينو مانتا يسوغوني بدناي دادالادا أي دولادو وغوشيرتو لتعاليدة iyo wax ka qabadka xanuunkan adduunyadii kaga qeylisiyay covid 19 wixii hadba laga qaban karaa iyo wixii laga fududeyn karaa in laga fududeeyo sida uu saameeyay nafaba halku inuu saameeyay dhaqaale fara badan oo dad fara badan oo shaqeyn jiray shaqadii ay ka soo oodantay dad fara badan oo meelo wax ku hayay wixii ay ka soo laabmeen marka waxaan codsi u gudbiyay gudoomiyaha gobolka igoo u sheegay ilaahay barakeeyo dumarkii saacaha iskuulada iibin jiray iyo dad fara badan oo kalaba in daalbaabada uu laabmeen waxba aanay haynin codsigii wuxuu nooga aqbalay si wanaagsan waxaanu insha allahu tabaaraka wa tacaala bilaabi doonaa saaka oo aanu qaybinaynaa 170 qoys raashinkooda iyo 4 xarumood oo agoomaha dadweynaha iyo dadka muxsiniintana waxaanu leenahay war dawladdii hoose 500 qoys oo hore ayay kabis ku sameysay oo xafiiska diiwaanka sagadu uu bilaabay oo aanu ku qaybinay $500 aanu siinay dadkii maanta waxa laga yaabaa in dadkaasi nolol maalmeedkoodii ay haystaan dadkii hadaba ka sii hooseeyay dadkaasi ee magaalada ku uuna ayaa maantana haddana waxaanu garanay inaan bal raashin aanu albaabka uu ku garaaco xafiiska diiwaanka sagadu uu shaqo xamsay inuu albaabkii inta uu ku garaaco uu yiraahdo fura fura oo hooyo raashinka waa wax ilaahay laga helo tii horta waxaanu taaganahay maanta waxa weeyaan arrintii shalay gudoomiyuhu uu nagu hoggaaminayay ahayd in dadkii danyarta ahayd ee run ahaantii xanuunkaasi saameynta uu keenay ee ku keentay xaalad dhaqan dhaqaale inaanu kaga war hayno haddii ilaahay idhaahdo noloshoodii garowsanay ilaahay kheyra ka siiyey runtii annaga iyo xafiiska uu garwadeenka ka yahay sheekh xamse xabiib inaanu waxa weeye tusaale ugu noqonno inay dadkeennu xasuusnaadaan in sadaqada lala baxo oo dadka jilicda salleh aynu waxtarno oo aynu isfarno ama isu baraarujinno inaynu ilaahay u noqonno dadkana waxaan ugu baaqannaa qodobka koowaad aynu arrintan kaga badbaadi karana waa inay ilaahay u noqonno oo aynu sadaqada bixinno cibaadada xoojinno qodobka labaad waxa weeye in dadkii jilicda sanaa ee marka horeba duruufahooga nololood ay iska adkaayeen inaynu ka warhayno oo waxaa jiray dad iska jilicsan oo aan cidna u bixin oo ku noolaa kolba dadka jaarka ah iyo waxa weeye wixii ay dowladdeedu u heli karto dadkaasi dee albaabada u laamaya markay duruufahan yimaadaan oo waynu garan karnaa dad ciiddaa ka badan oo ay ka mid yihiin dadkaynu hadda halkan u joogno oo ah dadkii iskuullada hortooda kala soo baxay nolol maalmeedkooda ayaa iyaguna ka mid ah hadday macalimiinta tahay wastaadada ahaa tahay hadday nijaariinta tahay dad aad iyo aad u fara badan bay runtii duruuftoodu saameynaysaa waxay saameynaysaa dadkii meheradaha haystay ee meheradaha yar noloshooda kaga soo baxayo markaynu idhaahno laysuma imanayo nin walba gurigiisa ha joogo dee dadkii wax ka iibsanaya iman maayaan suuqoogii hoos buu isuu dhimayaa baahan yihiin in laga warhayo inagoo sidaa dareensan baynu doonaynaa insha allah kolbii intii awoodayna aynu wax ka qaban karna inaynu ka qabanno marka ilaahay subxaanahu watacaala 170-ka qoys ee dadkaa jilicda san iyo dadkaa iskuullada wax ku hor iibinayayba aynu halkan aynu runtii duruuftooda nololeed wax ka qabanna intii awoodayna iyadoo aanu annaga iyo xafiiska diiwaanka sakadu aanu ballan qaadanno si gaara qolooyinka iskuullada wax ku hor iibin jiray inta duruuftaasi taagantaha ilaahay nagu raajin maaye inay joogto u noqonayso raashinkan maanta u dhigana waa raashinkii ay bil ku noolaan lahaayeen bishaa bisheeda haddaan xaaladdu isbedelin sidaasunbaa loogu geyn doonaa Khaalid Maxamed Daahir TV-ga Badcas Gabli